habeenka ka ganacsada galeeyda iyo waliba kuwa tuma dalaga galeeyda ay ku nool magaalada tan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay ugu shaqeeyaan suuqyada magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxaa dhameystiray Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed. Cabdishakuur Shaasha. Halkani waa suuqa galeyda ee magaalada Jowhar. Xilligan waxaa ku sugan haween aad u fara badan, kuwaasi oo ka shaqeysta tumista galeyda. Kuwa qaarkood waa ay dubaan oo waxay u iibiyaan sida sabuulka oo kale, kuwana waxay u beddelaan soor si loo karsado iyada oo soora. Qaybtood haweenkan waa kuwa ganacsato ah. Qaybtood haweenkan waa gadisley. Gadisley waa ganacsatada u iibgeysa waxyaabaha ay ka ganacsadaan goob aan ahayn goobta ay ka iibiyaan. Goorsii horeysa ee maanta ayaan la dhexqaadnay kaamiradda Africa Cable, waxaana weydiinay su'aalo dhowr ah oo la xiriira sida suuqani ay uga shaqeystaan, faa'iidooyinka ka soo gala tumista, dubista iyo shiidista galeyda, iyo waliba waxyaabo kale oo la xiriira dalaga, gaar ahaan galeyda. Qaar ka mid ah haweenka suuqa oo isugu jira kuwa ka ganacsada suuqa, kuwa iyaga tuma galeyda, kuwa u duba sabuul ahaan, iyo waliba haween markaasi suuqa ku sugnaa oo doonaya in ay iibsadaan galeyda noocyadaasi kala duwan loogu sameeyo suuqa Jowhar, ayaan wax ka weydiinay bal sida suuqani ay wax u kala socdaan. Allaah mar basi waay waxa la goosaar la mar qontana kale mar lixdana kale suuqii ku qaadayaa bay fursa bas ay wax dhaq kuna fursa la ma ku canshuura loo qaadana shan ku galinaa la ma ku galeydin wax fiic ma ku fidilmay roob ma ku daan xabba xabad ko leway sawul istiimaad u dhal jismu dhar galeeda kuleela ku bacay ana askar galeeda beertin kuno waay ku sii sii ilaa sii aan soo qaatay xabad sawul di sawul ku weyn yahay la ma ku la galay haddii sawul ku sii yareen kun la wax bas dhaq kun wax bas sii waa dadku waxa maraa qabinta waa 6 kun bixinta waa 6 kun iyo 500 misgaduuda waa 9 qabanta waa 8 diirta waa 32 33 waa soo dhacda qiimeeda hadda qabantada 32 maanta bilaabay sabtiga 34 ayay maanta waxay mareysaa 32 kun qabanteeda 32 bixinteeda 33 galeeda waa 6 kun anaka ku qabsanayno qofkii rabto noo imaatana waxaan ku siinaynaa 6 kun iyo 500 misguud waxaan qaadanayaa 8 kun anaka waxaan ku bixinaynaa 8 iyo 9 intee ka dhaxayso badalka uurku xisaabka maanta soo go'ay wuxuu maraa beeciisa 11 bixinteeda 12 saasay kala mareysaa badeecada galeydan gabartan waxay gadaysaa koombadii 5 kun waa bajaqay midda engegana 6 kun la gadaa xabadda sawulkana 1500 la gadaa beerta markii laga soo qaado maxaa markii suuq la keeno canshuur lagaa gooy gaar lagaa gooy waxa layba ku soo heraa in yar oo gaaban oonba nafta markaas aan ku filnaynbo wax saas oo kasoo baxayo male galeyda aniga waxaan qabanaa nacishana waa gadnaa suuq waa iska caadi xaaladiisa dhibka lama qabno maasha allah aan lahay alxamdulilaahi xoogaa yaroo kuleel aan lahay maahay kuleelkaasi ilaahay aan rogdo keena insha allah khayr waa iska khayrayna koombada galeyda wixii joogtaa 6 kun oo shinaa mase waxaan qaadnaa dadka beeraley anakana 200 aan saarnaa waxaa gadaa 6 kun iyo 200 aan gadaa 200 shinaa karaasna caana qaadaysaa galeeda waxaan qaadnaa 6 kun iyo 6 kun 300 waa gadnaa 6 kun 300 boqol xamaali anaga 200 anaga iyo akas marna waa naga bixay marna waa noo heray saas waay marna lacag aan dhumineynaa marna waa faa'iideyna caad waa gacantaada leelaan yani yinyar meel baa ku tagaa inkastoo ay jiraan abaaro baahsan isla markaasina aan la heli karin xilligan in beeraha sidii la rabay ay u baxaan isla markaasina ay helaan waraab ku filan dalaga noocyadiisa kala duwan, haddana Jowhar waxa ay caan ku tahay dalaga galeyda. Haween badan ayaana ka maareeya noloshooda guud iyada oo galeyda loo isticmaalo noocyo fara badan. Xilligan waxaa ku adag in ay sidii la rabay u tacbadaan galeyda dadka galeyda ka ganacsada, dadka beerta galeyda iyo kuwa ka sii ganacsadaba.
مادام آنو جرين بيا لغو ورابيا قلي داسي اغو جوهر وحاي كمي تهاي دقموين كاكويا لدالك سوماليا او لغو اماني للبيرات كيدا انو يهاي كوان نخسئوك بحيطان كودا داد كيدونا وادد بيرا ليا بل سما هايسان اد داريشا او سدنا باقولا سعطا حالا دا بيرا ليا